waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo laga dooday waxaa ka mid ahaa isaga oo waqti dheer socday shirku labadii duhurnimo maanta bilowday ilaa iyo hadda aan marayno 8 habeenimo uu soo gabagaboobay waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo laga dooday golaha wasiiradu la hor keenay maanta waxaa ka mid ahaa warbixin xafiiska ra'iisul wasaaruhu soo gudbiyay oo ku saabsan afarta tubood laga soo galo dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah tubta dhaqaalaha tubta siyaasadda loo dhan yahay tubta arrimaha bulshada tubta amniga iyo tubta arrimaha bulshada ayada oo xafiisku soo bandhigay hay'ad kasto iyo wasaarad kasta iyo hay'ad kasto meesha waxay ay soo gudbisatay ay marayso halbeegyadii iyo hawlihii ka ratibmay ayaa waxa loo soo bandhigay nidaam boqoley ah meeshaas waxa laga fahmay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta meesha ay marayso ayada oo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u fududaatay meesha iyo shaqadu meesha ay marayso asagoo dardargelin amray in la dhamaystiro dhammaan halbeegyada iyo hawlaha ay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta soo gudbisatay in ay ku dhamaystirto 2018 December marka ay dhamaato ayna dhaafto percentage ama boqoleyga la go'aamiyay oo la isla qaatay in ay gaarto intaas markaan ka gudbo qodobkaas uu ahaa isla xisaabtan buu marka u badnaa shirku maanta waa garan kartaa in tub walbo la dejiyo waqti dheer bay qaadatay sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta la soo qaatay waxay ahayd shirka oo la hor keenay qodobo muhiim ah oo ka soo baxay kulan wadareedkii golaha wasiirada ee ay yeesheen 4 November iyo 5 November kaas oo qodobadii ugu muhiimsanaa maanta la hor keenay golaha wasiirada ayadoo la korjoogteyn doono lana dabageli doono lana amray wasiirada inay fuliyaan waxa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan oo la soo jeediyay ka hortagga iyo la dagaalanka masuqmaasuqa oo wasaarad walba la amray in ay raacdo waxyaalo muhiim ahaa oo si hoose hawlo ah oo la rabo inay fuliso sidoo kale waxa ka mid ahaa hergelinta qorshayaasha qaranka oo inta hadda badan tubaha ay tahay in la dhamaystiro sidoo kale qodobada waxa ka mid ahaa dib u eegis lagu sameynayo waajibaadka iyo haykalka maamulayaasha ama saraakiisha dawladda halkaas oo la isku raacay in la fuliyo wareegtadii ra'iisul wasaaruhu soo saari jiray 2017 taas oo qeexaysay in dhammaan wasaaraduhu yeeshaan agaasimayaal guud marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda oo yeelanayso xogayo joogto ah arrimaha kale oo ka mid ka ahaa waxa ka mid ahaa shirkaas isaga ahaa oo la hor keenay maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya ayada oo lagu qeexay in la dardargeliyo wada hadallada Somaliland si loo ilaaliyo midnimada qaranka wasaaradda maaliyadda ayaa keentay dhowr nuqul oo muhiim ah hor keentay golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin sharciga iibka qaranka oo dib u eegis in lagu sameeyo ay tahay sharciga maamulka dakhliga oo ayadana ay tahay in lagu sameeyo in golaha wasiirada la hor keeno oo wasiirka maaliyadda warbixin uu ka bixiyay arrimaha kale oo ugu muhiimsan waxa ka mid ah arrinta kale oo ugu muhiimsan oo waxa ka mid ah warbixin dheer oo uu dhiibay wasiirka shaqada wasiir Saalax ku saabsan tirakoob cusub oo la bilaabay already la bilaabay oo ku saabsan kala saaridda shaqaalaha hubinta shaqaalaha dawladda tiradooda helidda haddii ay jiraan shaqaale u shaqeeyo hal hay'ad laba hay'adood ama wixii ka badan si halkaas ayada ay ka dhalanayso wixii sharcigu oo qaba loo mariyo cidi lagu helo dhawaanna waa la dhamaystiri doonaa waana lala wadaagi doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed